maxaa la oranayaa? Walaal horta dee ninkan maxkamad baa xukuntay, maxkamad baa la orkeynay, system baa xukumay. Marka horta ma garan karnaa in wixii lagu xiray xaq iyo xaq darro mid ahaaba waa goobjoog kuma aynan ahayn. Waxaana wanaagsan in maaratay maamulkii dhacay amba xaqii dhacay meesha garsoorkii in la adeeco. Marka horta inagu taa ma adeeci karno, laakiin guud ahaan waxa mudada dawladda Soomaaliya ninkan ku soo oogtay magaalada waxyaabo la xiriira xagga amaanka, amaan darro ah amba iska horkeynid xagga bulshada ah oo maaratay ugu adeegayo qoloyin ka xab jira jirtaan Soomaaliland iyo wada noolaashaha umada Soomaaliyeed. Marka case-kaasi horta iyagu maartay ninkan ku dambe socday muddo dheer, marka muddo dheerna waa la dambe socday. Marka arintaas aad moodanay dawladda Soomaaliyeed ku soo oogtay kuna xukuntay jeelkan oo kuna taystay, marka sidaas iyagu dawladdu u sheegtay, isaguna dhinaca kale wuxuu leeyahay dambi haba yaraatay aan galay ma jirin. Muuqaal ahaan maxaa kaaga muuqda Oldon marka hadalkiisa dhegaysatay qaabkiisa agtay? Wallaahi anigu horta Oldon dhowr jeer baan la kulmay. Horta haddaan taariikhdiisa dib ugu laabto, ninkan nin Yaman ka yimi buu ahaa, sida uu soo horday berbera yimi halkaasaa marka horta maryo loogu xiray markii ugu horreysay. Isagoo yar buu yimi oo iska qaangaadh oo xagga wax ku soo barbartay, dabeedna markaasuu Soomaaliland soo galay. Dabeedna markii dambe samafal buu bilaabo, dad buu kasoo guuri jiray godad madow, dad aboriginal weeg oo dhowna meelu kasoo helay, dadkaasuu ninkan u adeegi jiray. Markaa barnaamij buu haystay looran jiray kaalmeel kuwan. Marka horta waxqabadkiisa ugu weynay kaas waa xilli markaa wuxuu qabanayay arrinta ummadda Soomaaliyeed ay baahi badan haysay oo maaratay tabaruc aan laga maaratay aad iyo aad loogu baahnaayo wadaadada iyo culimada iska kaashadeen. Markaa wuxuu ahaa horta qayb propaganda xagga fuqur abuurka ah ayay ahayd runta. Markaan kuu sheego waxaa jira iskaashi, dadka wax la taraya propaganda noqonaya. Taritaanka horta wuu nuucyo badan yahay. Markaad ummadda maalgashi u samayso aad economic ay wax ku soo taransadaan samayso si ay dhaqaale u helaan oo ay kobcaan, waa qayb ka mid ah taritaanka. Markaad laakiin faqriga guna ku siiso oo sii ballaadho sida waxaan idin culimada iyo iyagu iska kaashanaya, waa faqri abuurkii baad sii badinaysaa. Dabeedna ilaa Ethiopia laga soo yeecaya dad baahan oo intaa wax loo ururiyo. Markaa faqri abuur ay horta xaajada guntada ku haysay. Marka horta runtii anigu ma arkin sababtan, laakiin waxaan arkay wax la yiraahdo poverty level la abuuray un baahid. Masalada hadda way kala degaysaa xukuumadii xidhay Oldon iyo Oldon laftiisa. Wallaahi horta waxaan arkayay sida uu hadlayay oo maaragtay aad moodo inuu dartaba u baahan yahay inuu mar labaad sida nin dembi kala gelaya ayuu horta u hadlayaa. Qofku waxa ahayd markii uu laba jeer la galo, saddex jeer loo digo, afar jeer ummaddu iska soo taagto, waxaanu ku hadlayo runtii waxaad un dib isugu noqdo oo isaga laftigiisa dib u yara baandhayo. Waxaad moodaa inuu la hadlayay dad aan Soomaaliland joogin, kitaabka laguma xukumanayo. Horta Soomaaliland meesha kitaab laskuma xukumo, waxaa la isku xukumaya constitution iyo xeerar dawladeed waa, maaha ma joogna Afghanistan iyo Pakistan. Marka waxaa la isku xukumaya xeer dawladeed oo golaha baarlamaanku ansixiyey oo constitution u ah waddanka. Marka waxaan maqlay isagoo la kitaabka laguma xukumin, kitaabka halkan laskuma xukumo, xeer baa la isku xukumaa. Waxaan kaloo maqlay su-aasha markaad eegto le kitaab laguma xukumin, waayo kitaabkan kusoo daayay muxuu ahaa? Mid ingiriis u ahaa, xagu ka yimi kitaabkan kusoo daayay? Marka Martin, ma afkii xukuumaddaad ku hadlaysaa mise dhexdhexaadbaad ka taranta? Maya cala, waxaan diiday waxa laala wixii nabadgelyada horumarka iyo ka hor imanaya dowladda Soomaaliland iyo maamulkeeda. Haddaad eegto nimankan waxadowladda eeda isaga ka gashay, maxaad u sheegi weyday? Dowladda eeda isagoo ka gashay iyadoo wax adkeynin oo proof keenin bay xukuntay. Xukunku wuxuu doonayaa ku yimaado waa lagu riday laba sannado horaa loo xiray, maaha markii horsay waxaasoo dhibaato inuu ninkaas soo maray. Saddex xukuumadda dhinaca maxaad marnaba aad ugu horreysa? Horta cala, waxaa jirta iminka dowladda Soomaaliya halka Minnesota in la joogtaa Oldon. Dowladda Soomaaliland si gaar umay eryanaynin waxa laga kari laayo war afkaaga hayso nabadgelyada ummadda ha dhaawicin. Dabadeedna wuxuu galay arrimo aan loo baahnayn. Marka horta dowladdu waxay ku haysataa wacaynkaas, laakiin calo saddex jeer baa la saamaxay, saddex jeer baa loo digay inuu ninkan iska aamuso ayay ahayd. Hadda iminka wuxuu leeyahay kitaab baa laygu xukumay iyo kitaab laguma xukumay. Kaa kitaabku hayno dambeeya, laakiin hadalladiisii hore farta wuxuu ku fiiqay meelo uu ku tilmaamay in xumaan iyo sharaf darro dhinaca diinta iyo dhaqanka ay ka iman karto inay jiraan. Dowladda ayuu hagay oo farta ugu fiiqay, qori muuqaada baa suu kale muuqaada meel lama qorxin, muamarada muusamay soo qaaday, waxna kama tirsanay kama soo qaaday. Cala, waxaad ku hadlaysaa waa afkii ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Ummadda Soomaaliyeed waxay kasoo horjeedaa Soomaaliland. Oldon waxay ugu hana qaaday ugu farxayaan waxa weyn Ethiopia ayay Soomaaliland jecesha, ya Ethiopia ayay Soomaaliland xiriir la leedahay. Dabeedna wuxuu iska dhigayaa in Ethiopia kasoo horjeeda Oldon.
الدولة الصومالية كينيا لقى معمولة الحلبانة الصومالية كينيا لقى معمولة علماء الصومالي أردني أي كينيا إنه ربي دقنتي محاوم ضد الصومالي دوا هذا ولا علاو لهذا كمان هذا الموضوع دوا إثيوبيا كينيا دوا استدعى إنه عبد الملك بن كهل عبد الملك محاوم ضد الصومالي دوا هيلا يسا واحد يقول هيلا يسا إثيوبيا الصومالي حكومة الصومالية دوا مضى الله قايل ليسا لكن ما علمت عيون نقطة الصومالي أردني كينيا يقول يا كده ستوي دقنتي علماء دقنتي حلبانة دقين دولة دقين واحد قال لي من أرنا وقف كي كفر حائل السود أي ويلكاس مركم عن الوحي إثيوبيا كسر جاه مايا إما كده كفر حسن هذا عبد الملك السود أي يتوب حاجة يصابش أرد عبد الملك أما كينيا أرد عبد الملك ما هوش شيء دوان بعد الله الحرية دوان يكون أفكي دولة القدس هذا بالحق بس ما يا ما ما هو شيء مرك ما هو شيء حلي على الحرية يو سب وشك ما واحد دولة نقول لك كان عندك واحد على الحرية مارك تدري هذا واحد دكتي أفكي ما هو أفكي ما هو شيء إلا قصدي حياة القدس ما يا والله ما لكن سدوا حلي أجمع مرك اللي بسود دايو واحد حيد إنه أفكي سكاه يستعمل مضة كم النقل هذا برعو تري محاضرين بقمان يعني وساق برع الله ومضة برعو لما محاضرين سووا لا يبصمت تدكم ضد قارع وضد مسلم صوما محادو عديه سادو دو على فرعون ما مسلم ايه ما حد ادو وحديسا قليلن كيرن مدو لا سو ساري غودكا شليتو اي كلو مدان وحديه مخي يسو مصطفى شيخ مصطفى هارون بسكين وحديه ما عنده اسم مصطفى هارون كما حرو سياسات واي كما الله ارمها بلشده كتاب الله لغو حكمي وحن ما غلو امدا ودنا له شهد دين لو ما كينا يا مورن سياسات واي نينكن اولدون اوكي وان هوغا غادي كو نوقو ددكي مدمدو سو غورو جيرتي استراليان كويغا حد مخو سو اوريجينال كويغا سو غورغور كوب وخ لاغا لو سي عيدمدي درا واي لكن ما غلن سا وحن كو هادلي عيدو مباهنا ادو مره متا سو جيرين سا اولدون وخ لاغا اولدون اكتر ديغو isoo wada hanjiyay saaxiibada Aldoon hadda marad mahad shigdaal u dhigay maya Aldoon ee horta waxa ay umada reer Soomaaliland calaw barasho badan ba saaran Soomaalo dhan ba barasho saartay kolba eed ba loo eeganaya kolba arin ba loo soo raacaya arinkan wuxuu noqday arin Aldoon loo soo dhexmaray Soomaaliland jirtaankeeda ma garatay cadeyn midaysa waxa lagu hayaa dawladda Soomaalida oo xukuntay jirtaankii umada Soomaaliland ayaa Aldoon loo soo dhexmaray dabana wax iska dhigay nin kaliye muslim oo cidla taagan أنا أقول أنا مسلم هين، وأنا قاعد أشرح دينه، قبل قبله برامج كنا، بحد أسس كذا هاي، فكر، وحنود إنه ماشي سو مال عنده برشة بدن بسعره، كوري، مركي لقى عليه نمك نمك جورس الجاي من هرجيس على قصة مكعبة، مركي لقى عليه علماء يتوبي هرجيس على قصة مكعبة، مركي عندهن إيش كذي سلقى عليه هرجيس على قصة مكعبة، مركي أرد علاه سوين بسعره غير هرجيس سو مال له، أنا أقول مرة من عندهن نون نقطة مرة نلاصة مرة مردم بق. ورسان حد بقى لو سيد دولة داسة حكم بيكو جرد ولو سيد هاي محاضرات علوم بحنا لو ما بحنا لك شركة لو ما بحنا وعد جاها نبي تجلس لو مدة ولا نحشوك أو كشقة ونا جدي عيسى جدي شرفت هذا وأمان كمدة رئيس عمان أنت كنت ذال أنت علدم بتكو كتلي أنا لحد حد نبي هذا أجد دولة دي محط كورنا سلها اللي مثل يعني ما الدولة رئيس عمان أرد الدولة رئيس عمان ده وحنا كورنا إذا كهرب مركي نيو نقول حرك ماشي واحد نقطة هذه القفعة هذه هذا اللي استبع لما بنضل بحيرها يا واي ما قرأت واي مركب مدر هيرس ومال الدولة وين كي وين تودو تذكر أنا سمعت بها لدى بتعنتي وين حكومي لدى بتعنتي ومد حرية بوبعين يقول إنه بتقولي هذا الحرية بوبعين مركب الدولة وين كي وين تودو توري الله حريو نسياسي وحمر تقول الله حريو وحنا يقول لكم مشكلة ماش وين تود سوالف وين واحد تود يعني يقول واي